wasaaradda arrimaha gudaha oo ay weeliyaan wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo gaadiidka, taliyayaasha guud ee ciidamada milatariga iyo ilaalada xeebaha iyo barasabka gobolka Sool ayaa gaadhay deegaanka Dibshabeed ee degmada Xudun ee gobolka Sool. Wafdiga wasiirada ah ayaa markii ay gaadheen deegaanka Dibshabeed waxa ay ka qayb galeen xarimo sharafeed ballaadhan oo bulshada deegaankaasi u sameysay. Gudiga wasiirada ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliga Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xil saaray xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sool. Munaasabadan xarimo sharafeedka ah waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda warfaafinta qaranka iyo wacyigelinta ahna afhayeenka xukuumadda Soomaaliland, Salabaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahin Ataash, taliyaha guud ee ciidanka qaranka sareeyada Sanuux Ismaaciil Taami, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha sareeye Guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Soomaaliland sareeye Guuto Cali Faarax Xuseen, barasabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, maamulka dowladda hoose ee degmada Xudun, odayaha dowladda hoose ee Laascanooda, oo sidoo kalena waxaa goobjoog ahaa cuqaasha iyo waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaankaasi, odayaasha iyo cuqaasha beesha Maxamed Siyaada oo muddooyinkii ugu dambeeyey shirga socday deegaanka Dibshabeella ayaa wejiga wasiirada uga warbixiyey xaaladda deegaanka iyo shirkii muddooyinkii ugu dambeeyey uga socday deegaankaasi, iyagoona wasiirada uga mahadnaqay sida ay uga shaqeynayaan xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ku hadlay afka wejiga ayaa bulshada iyo waxgaradka iyo madax dhaqameedka deegaanka Dibshabeel ku halceliyey xarimo sharafeedkan ballaaran ee loo sameeyey waftida, waxaana wasiirku bulshada deegaankaasi kula dardaarmay adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. Sidoo kalena waxa uu wasiirku sheegay in ay ka xukuumad ahaan heega buuxa ugu jiraan nabadda iyo horumarka gobolka Sool oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey Laascanooda ku sugnaayeen arrimo la xidhiidha dhibaan qaran warbaahinta qaranka Soomaaliland.